ee gobolka Tigreer ma aqbalina cadaalad darrada taala ma aqbalayno wuxuu madaxweynaha cadaalad darrada uu ka koogan yahay ma aqbalayna anagu horta ugu hal celinaya dhamaan taageerayaasha wadani meel kasta ay joogan dal iyo dibad waxaan leeyahay saacadda laga bilaabo waxaan u nahay wadaliland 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 Allahu Akbar hadaan u nahay xisbiga wadani ma aqbalayno tan soconaysa dawladda waxaan noqonaynaa waxaan noqonaa kana goosati waanan istabaldoon dina waan nahay dana waan doonaynaa hadaan nahay shacabka Soomaaliland waliba wadani waxaan leenahay wadani laan saacadda laga bilaabanow wadani laan ha noolaato wadani ha noolaado mana yeelan mana soconaysa burco wallahi ma soconaysa ibaad tilay saacad muslimiin jawaan uraan iska fadhino